السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديالي دلانتين ملكا ستوى كلاس عطان تيفي قرية جمهورية جبوتي وحاد كسوة دواتان واروحي دالكا يدي ودي رقاسو غالي واركنا وحانكو بلا بينا قد بدا وقدور كرون حرم عصوب وشدال ولقيه رقليي قبل كاتجور قارهان مقالة حرم قبلاتك يهود أيها الغصة والرمية عند قيمح وغيره جيستين جيدة قزة داو ديال كواسي وحيهين قوضة بدا وقود دور كرون يورك تيفيق قرر جمهورة جبوتي تبين تطوسك إميكا أهان وحاد كسور دواتان واركي وفافاسا بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها جمهورية دمضان إسماعيل عمر جيل يا وحامان تردنبال تعسيه أو دري بقر عبد الله اللباد دلك أردن كدب مركي دلكي سايكو قرد اللباتان قوف وقودن تاي روح وقن إغداد دارت فرابضان أو دلك سي ساميين مدحوينها جمهورية دمضان إسماعيل عمر جيل يا وحو بقر كدلك سي وكتعسيه قرد كوتي ميد داد كاسي وحانا مدحوين جيل أو شيغين إنو رجيني شعبك دلك سي نكسو كبتان مشاقلا مدحوين جيل إلا يا وحوري حالها حن حراب كاسي دليل يا وحاي تهمد أن لو دقنم شعب جدال كاسي أردن وحنا إن غجو أن تاجر ذا دولة أردن عن ولال كنهم دل كاسي أردن يا وحال قص ورمي إن دت كهو جردي فتهذا حراب كي حقنا دل كاسي كده أي إن أي كرو دافين إلا يكوي لما توقف هالكشان يصدون كلنا القص ورمي إن دواعي كلا دوان أي كسو جاردين مجال ذا حرام قبلات كاي أبو خيا وحمان qodobka laga jiray harunta cusub ee baabuurta shidaalka ay ka qaadanayso ee gobolkaas oo baxay waqooyiga dalka haruntan ayaa waxa hirgeliyay ganacsade Kaamil Xumad oo la kaashanay shirkadda Rubis ee shidaalka waxana ay tahay haruntii ugu horeysay ee shidaal ee gobolkaasi laga hirgeliyo tan iyo wixii ka dambeeyay 1990kii munaasabada haruntaasi istaasoonka cusub lagu dhaqaajiyay ayaa waxa ka qayb qaatay wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane Yunis Cali Geed وزيرك بلارنتا مامولكا مداني حمدو أراميس السوريين تاوح قرادكا يسلو كلم واحدة قادي ليدا يقن عصد قبل كاسي أبو حنونتان عصب استاسوغ قبل كاسي لغير قريين ايا وحايتا هاي كوشاقين ميد كوشاقين ايسا نداميدا اي كوشاقين قوبها شدالي جبوتي تاسو كرو قادي السعود كبلشي قبل كاسي أبو بريفيغا قبل كوبو مركي قدب كالقدر مناسبة داسي وكاها اللي ومداني حسن دابلي ايا وحال كاسي وغهورين وسودوين wanaagsan u rajeeyay xubnaha xukuumadda ka qayb qaatay munaasabadaasi maanta lagu dhaqaajiyay xarunta shidaal ee cusub waxa uu tilmaamay ahamiyadda xaruntaasi cusub ay u leedahay isu socodka iyo sidoo kale xoojinta ganacsiga ee gobolkaasi oo baxay waqooyiga dalka Prefect Hassan Dabale waxa uu yiri xarunta istaasoonku waxa ay ku soo beegmaysaa xilli horumar muuqda oo la taaban karo ka jiro gobolka Ubax waxana saas darteed xaruntan ay kursi qaadi buuri isu socodka bulsho ee gobolkaasi Ubax wasiirka ballaarinta maamulka mudane Xamadu Aramis oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ugu horeenba in mahadnaq gaar ah uu soo jeediray mas'uuliyiinta gobolka Ubax soo dhaweynta wanaagsan ee ay u diyaariyeen isaga iyo sidoo kale wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ayuu yiri intaas kadib waxa wasiirku uu xusay in xarunta cusub ee shidaal ee gobolkaasi Ubax ay qayb ka tahay mashaariicda horumarka bulsho dhaqaale ee gobolkaasi loogu talagalay waxa uu tilmaamay in goobtaasi shidaalku ay tahay mid xoojinaysa ilaha dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga iyo isku socodka bulshada ee gobolkaasi oo baa isagu u leeyahay waana barnaamijka horumarka ee gobolada dalka gudihiisa ayuu qayb ka yahay ayuu xusay wasiirka ballaarinta maamulka ee jamhuuriyadda Jabuuti mudane Xamadu Aramis ugu dambeyn mahadnaq la soo koobi karin ayaa waxaan u rajeynayaa buri shirkadda Robes iyo sidoo kale shaqsiga halkaasi ka hirgeliyay mashruucaasi loogu talagalay shidaalka ee gobolkaasi oo baa lagu magacaabo Xamadu oo ah ganacsada gobolkaasi oo ka soo jeeda wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane Yunis Cali Geedi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay in goobtaasi shidaal ay dardar gelin adeegyada kala duwan ee laga helo gobolkaasi Ubax waxana ay xoojinaysaa buu xaqiisa tilmaamay sidii loo xoojin lahaa horumarada kala duwan ee ka jira gobolada wasiirka tamarta hadaladiisi waxa ka mid ah soo noolaatay magaalada Xayuu
ومالين بانتا إن حيو أي هذه الطلة ككف تومي دونتو شدال ملك الله كسوق هذا شدال كحجم بوجي من دونا حجم بي كقادن دونا عندكوا ومد حيو ولا حجم بي كقادن دونا يتوريست وحوي مادا يدك كل وحوي مادا دنبا مانتا نصيب وحوي عشان هر حيو إن لقدر لسحيو أن كفرنا استاسيون كي وجوه الرئيسي أما ما شجوه الرئيسي شدال كلاك قاتا إيه كسارن أما كدروسن عاصمة مجال جيبوتي نصيب كان وحو كوي مدى شقة بدن إيه دادات بدن على السميني وزارة تمرتا وزارة ديسنتراليزاسيون ميسي وحان كدر يا مسؤولين تا ديبيتي يدا اليودا أبوخ مارغرياشا يبع مشترك أبوخ أو أرنتا سنالا قبتي ما أنت سيدة أسور تقشو ما أنت سانو قسم أن أبوخ استاسيان قوغور سيشي دالكا لغي إيبيو وحانو مليا سنالدا بدن كدب ومالي خير قبتا انتون كمل جوك سنسو مال كستو أو أمبيجت كستي أمبا مغالي كستو ودون كتر سنياهي سيد ينوربا إنان غرسينو إنان نقطو دقالي بحديثو أيوين تاي دقالي كوحرنينو نعاسمة دا دقالي كوحرن قبل كستي أمبا هيجت كستبا سيو نولاتو سانو سوسارنو سان عمل قسمينو دلنيارة دا شان أغرب جوكسنو شركة دا هاي مامولكا ugu dambeyn waad ku mahadsantiin sida sharafta iyo qurux badan lagu soo dhaweeyeen taliyaha guud ee ciidamada qalabka ee jamhuuriyadda Djibouti General Zakaria Sheikh Ibrahim ayaa waxa maanta ugu doonayay munaasabad lagu soo gabagabeeyay toobar u socday askar cusub oo kamid ah cutubada ciidamada qalabka ee jamhuuriyadda Djibouti munaasabadaasi ayaa waxay ka qabsantay xeerada ciidamada qalabka ee CSO waa kan wariye Qadir Cabdullaahi oo faahfaahin taas ka badan inoo haya Cité blindée rassemblée 85 dans le rang, mais devant mon général. taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jarnaal de corps d'armée Zakaria Sheikh Ibrahim ayaa maanta gudoomiyay munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeeyay toobar ciidan oo loo sameeyay dhalinyaro dhawaanta ku biiray ciidamada qalabka sida ee dalka munaasabada lagu soo xidhay toobarka waxaa saaka ay ka dhacday xerada Sheikh Usmaan Siiso ee Balbala waxaana ka qayb qaatay taliyaha ku-xigeenka gaashaandhigga jarnaal Taahir Cali Maxamed jarnaal Xasan Cali Kaamil oo ah la taliyaha guud waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha dalka Colonel Wacays Cumar Boqorre taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jarnaal de corps d'armée Zakaria Sheikh Ibrahim kolkii uu soo gaaray xerada Siiso waxaa halkaas si dheeran ugu soo dhaweeyay Lieutenant Colonel Daahir Xasan Abadiid oo ah taliyaha xerada taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa intaas kadib salaan sharafeed ka qaatay ciidamada ku sugnaa xerada islaam munaasabadaasi uun ayaa waxaa abaal gudeen la gudoonsiiyey askarta kaalmaha hore ka soo gashay toobarkaasi intii uu socday mar kale wariye Qadir Cabdullaahi ayaa inoo haya semi befat 2018 Colonel Maxamed Wacays Xabane oo isaguna ah gudoomiyaha guddiga imtixaanada waxa uu sheegay in natiijo wax ku ool ah ay ka hayaan toobarka waxa uu hoosta ka xariiqay firfircoonida iyo hawlkarnimada shaqo buu yidhi ee dhalinyarada dhawaanta la qoray ay muujiyeen Lieutenant Colonel Daahir Xasan Abadiid ayaa ugu warbixiyay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida qaybaha kala duwan ee toobarka
وحاو يري تابركن وحاكا فايديستي لان يرو دوان تعيدن كلا قري وحانا وقيب سماع لوقيب وضع وقلع قيب تهوري وحاكا فايديستي تدباتن قبلون ووحا لبراي بويلا قوانتا اساس قوة حولها عيدنك سيدا فرسموينك يتاكت يدا السلك قوة حولها شقوة عيد مدى قلب خسيدا تابركن اساق وسوان اكسن وقب صوبي وحاو سعودي بيلي مدود تدباب بلوض تدباتن كان قبلوض ايا دمانتود سوان اكسن او حاو كرنمو كامو قطو وقا فايديستي تابرك ولو وقتي رمضان كو كسو عادي حدنا وحاينو كو قوليسن اينا ينو كهلو نتيجوين وحقوالا يجري ليوت نوكران الداهر حسن عبديد وحاو يجري وقلي وحاو سيد وقلي تابركن او سيقار وقو سيا تدبية تبان داليراع ودوان تعيدن كالاقوري وقا فايديستي تابر كل وقلي وددا قواليدا قاشامن ميلتاريقا iyo farsamooyinka la xiriira rigidda hubka culculus ee gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qalabka sida dabaabadaha iyo gaadiidka kale ee military tabarkan isaga waxa uu si xakad la'aan ah u socday saddexdii bilood ee u dambeeyay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida General de Corps d'Armée Zakaria Sheikh Ibrahim ayaa dhamaantood ku hambalyeeyay sida wacan ee tabarka ay dhiriiran ugu muujiyeen dhalinyaradani waxana uu gudoonsiyay shahaadada muujinaysa aqoonta ay ka kasbadeen tababarka in ka badan 20 kamida ayuu taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida u sameeyay darajo kordhin iyo dalacsiin ciidan kadib halkii ay si heer sare ay uga soo baxeen kaalin wanaagsan oo horena ka soo galeen imtixaanada tijaabada oo tababarka 70 kan gabdhood ayaa dhamaantood ku cusub ciidanka waxaana ay si wanaagsan u xoojinayaan kaalinta gabdhaha ee ciidanka oo si gaar ah taliyaha guud ee ciidamada u dhirigeliyo ogna doorka wanaagsan ee ku leeyihiin difaaca gaashaandhigga qaranka waa talaabo qayb ka ah kor u qaadida iyo kaalingelinta haweenka ee ciidamada qalabka sida ee dalka waxay sidoo kale dalacsiintan loo sameeyay oo ka faa'iideystay qaar kamida dhalinyaro ka faa'iideystay tababar gaar ah oo ku lug leh wadida gaadiidka gaashaaman iyo hubka lulus waxa uu ahaa tababar heer sare oo socday 3 bilood wadaasi hadaba haya waxaa lagu soo gabagabeeyay ciyaaraha hay'adaha iyo dhaqanka ee sidoo kale waliba heesaha qaran ee dhiirigelinta ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Djibouti waana kan sida uu dhacday munaasabadaasi gabagabada I'm
dowdiya qodobkaasi hadii aanu ka imanno wararka kale ee dalka waxa kamid ah wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobarka xirfadaha ayaa waxa ay dugsiga BK ee ku yeela degmada Balbal ay ku qabatay kulan tobar ah oo lagu talagalay ardayda dugsigaasi ku jirta waxana tobarkaasi ku saabsanaa in ardayda dugsiga ay fadhido xilliyada ay ku jiraan waqtiga permanence loo yaqaan afka ee qaraadooriye Mustafa Xasan ayaa wararkaasi waafaafsan noo Mustafa markii ugu horeeyay ku soo dhawoow habeen wanaagsan ee bal tobarkaasi loo sameeyay ardayda maxaa kale oo ku saabsanaa habeen wanaagsan Naasir Umar wasaaradda waxbarashada ee tobarka xirfadaha oo wada qorsheeyay ballaaran oo qayb ka ah dhinaca waxbarashada waa hadaba wasaaradda waxbarashadu qorshahani lagu sugayo amaanka ardayda uu yahay mid cusub oo gabi ahaanba laga hirgelinayo dugsiyada waxbarashada dhexe iyo kuwa sareba iyadoo uu nagsoonahay in ay ka mid tahay saacad permanence oo ardaydu ay dibadda fadhiyaan wasaaradda waxbarashadu waxa ay garatay in saacadaasi oo ardayda qaar ay ka baxaan dugsiga amba dugsigaasi ay wax ka bartaan taasina ay sababto in halis ku iman karto ardayda waxa wasaaradda waxbarashadu ay meel marisay qorshe samata bixin oo lagu badbaadinayo ardaydaasi si ay u fadhiyaan dugsiga dhexdiisa iyaga oo kala faa'iideysanaya waxaa hadaba lagu qabtay tobar noocaasi ah dugsiga Biokeet oo ku yaala degmada Balbala gaar ahaan kaagdhow wadada qaran ee koobaad waxaana ka qayb qaatay munaasabadaasi oo hormuudka ahaa agaasimaha guud ee waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ee tobarka xirfadaha mudane Cabdidir waxaa sidoo kale ay ahayd mid ay kasoo qayb qaateen mas-uuliyiinta iyo ku-xigeenka kalkaaliyaasha dugsigaasi Biokeet iyo macbarayaashaba waxaana ay ahayd in ardayda lagu baraarujiyo in saacadaasi permanence-ka ay kala faa'iideystaan sidoo kalena ay ku sugnaadaan dugsiga dhexdiisa iyo biblioteka dugsi kastaba uu leeyahay taasina ay tahay mid lagu badbaadinayo ardayda sidoo kalena ay waajib tahay in bara kasta uu saacadiisa imaado si ay faraaqadu amba waqtiga faraaqada badan ay ardaydu ay cilada ay ku deerinayaan ay u helin marka masha Allah alxamdulillaah baan leenahay waxaan hambalyada u soo jeedinaynaa wasaaradda tacliinta in principalkeega iyo shaqaaladeeda iyo macallimiinta oo dhan inaad mahadnaqayna assalaamu calaykum waraxmatullaah haddaba waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada guud mudane Cabdidir oo isagu hormuudka ahaa munaasabadaasi waxaana uu sheegay in qorshahani uu ka mid yahay qorshayowga ballaaran ee wasaaradda waxbarashada sidoo kalena guddigaasi loo xilsaaray inay sugaan ammaanka ardayda madax uu ka noqoni doono markaste madaxa dugsiga iyo ku-xigeenadiisa iyo barayaashuba taasina ay tahay mid la doonayo in aanan haba yaraatee arday isagu dibadda jooga dugsiga dibadda ka jooga oo dhibaato ay soo gaadho in la doonayo in taasi laga gudbo oo lagu soo abjaro naxariid wariye Mustafa Xasan akhbaaraadka caalamka ayaan ku soo laami doonaa dawadyaal qodob wareedka ugu dambeeyana waxuu yahay ururka horumarinta dhaqanka ayaa waxay soo gabagabeeyay ayaa waxay soo qabanqaabiyeen kulan lagu soo bandhigay buug lagu magacaabo ka warise kana oo lagu qoray afka canfariga buuggaasi ayaa waxaa qoraagu uu yahay Fatuma Abito oo baraka ah jaamacadda Samara ee dowlad deegaanka canfarta ee dalka Ethiopia kulanka buuggaasi lagu soo bandhigay waxa ay qoraagu ay mahadnaq u soo jeedisay dhammaan ka qaybgalayaasha ee munaasabadda buuggaasi lagu soo bandhigay iyadoo ku xukurantay tirintiray kala duwan ee buuggaasi ay u martay hirgelintiisa waxana ay sidoo ugu dambeyn ay sheegtay in buuggaasi uu si aad uga hadlayo qaybo ka mid a dhaqanka canfarta dawadayaal qodobkaasi wararka dalka ay ugu dambeeyay imikaan waxaan soo leexanaynaa wararka dibadda iyo sidoo kale akhbaaraadka ugu cusub ee dunida wariye Mustafa Xasan mar kale soo dhawow saaxiib waxaan ku bilaabaynaa sidaan ku soo sheegnay qodobada warka ugu door karoon yuhuud ayaa lagu soo waramayaa in duqeymo xoogan ay ka geystay jeeda qaasal kadib markii maalintii jimcihii shalay ahayd madbaxya ay dhigeen dad fara badan oo falastiiniyiin oo ku jiraasi qaasal kuwaas oo kasoo horjeedan cadaadiska yuhuudda ee duqeyntan cusub yuhuuddu madantaasigii kale ay sii waday unba halkii ka sii socda Mustafa Barka
وصاد سيكتي ناصرو يهودو وحادن واي دافتي ان بنام بحياشا فلسطينيين تا مركو هوري رساس تا ايوه ديكسينيين اميكا وحا مانتا امبا ماتو وصبتيا ايدا مدا ازرائيل اي دياردها الوكبتر كا اي كوريرين فلسطينيين تا يهمنا كاترسان اروكا حماس وكسوغن جيدا قازيا يهودو وحاي قنطالو كوغراعين ان دخترو امبا حروما عفمات او كردسان جيدا غازيا حروما هاسي عفمات او انتو دا اوغو بادان ايوكو بادمد ديبادا لغادسي وحانا ايدو قيين لابد اختر او كويا لا جيدا سي غازيا ميد اي هيرگيريسي دسميهيسا دالكا اندونيزيا اي ميد كلايه او دسميهيسا او هيرگيريي دالكا توركيغو مدهويني رسب ديب اردوغانا سانات كي لابد يكوني اليحي طمانكي قضب كو كجري افر يو صدر مليون او دولار كمريكان كان اي كوباهدي وعلى شيغ ايا ان مالنتي شلي او اي شان qof oo daadoodu u dhaxayso 17 jir ilaa iyo 24 jir ay direen hadaba wararka ugu dambeeyay ee kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ee dalka Israa'il waxa ay sheegayaan in ilaa iyo 18 qof ee dhaawacyo halis ay soo gaareen sidoo kale dad iyo ku sugnaa dhaqtarradaasi dhaawacyo ay soo gaareen sidoo kale qayb ka mid ah dhaqtarku oo burbur uu soo gaaray waxa sidoo kale warbixinta lagu sheegayaa in ay dhantahay tan iyo bishii Maaris oo kacdoonadu ay ka socdeen shidaasi qasa in ila iyo 200 oo falastiniyiin ah lagu dilay halka tira intaasii ka badan lagu dhaawacay halka hal askari oo kaliya oo yahuudi ah uu ku dhintay tan iyo bishii Maaris ee qodobkaasi hadii aanu ka eebno dawadayaal shir looga arrinsanayo xaaladda ka taagan gudaha dalka Suuriya ayaa la filayaa inay isku yimaadaan madaxda kala ah Erdogan Vladimir Putin Emmanuel Macron sidoo kale Angela Merkel kaas oo ka dhacay magaalada Istanbul shirkaasi arrimaha la filayo lagu soo qaaday Mustafa shirkaasi afar geesoodka ah ee ah Turkiga Ruushka Jarmalka iyo Faransiiska ee hoggaamiyashiisu waxa uu ka dambeeyay shirki hore astana uga dhacay ee isugu yimaadeen Ruushka Iran iyo Turkiga ee ahaa xaaladda ammaanka dalka Suuriya hadaba shirkani waxa uu yahay mid 2-2 lagu kala qaybsan yahay dalka Ruushka iyo dalka Turkigu waxay wataan qorshe mid ah halka Jarmalka iyo Faransiiskuna uu qorshe kaliya wato waxaana uu si gaar ah u taabanayaa shirkani xaaladda magaalada Idlib oo ku taala waqooyiga galbeed ee dalkaasi Suuriya waxa xusid mudan in dagaalyahanada ku sugan magaalada Idlib iyo ku ay yihiin kuwo tan iyo xilligii dagaaladu ay ka bilaabeen 2011kii dalkaasi Suuriya la jihaatamay madaxweyne Bashar al-Assad waxa hadaba qaramada midoobay ay sugeysaa in warbixin iyo is-afgarad ay ku soo baxo kulankaasi ka furmaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ugu dambeyn daawadayaal ee qodobka akhbaaraadka caalamka aan yahayna waxa uu ku saabsan yahay dalka Brazil loolanku halkii ugu dambeeyay ayuu galayaa labada murashax ee u tartamaya hoggaanka dalkaasi Brazil ee Bolsonaro iyo sidoo kale Haddad oo isagu si aad ah ugu dhow madaxweynihii hore dalkaasi Brazil Lula da Silva wararka ugu dambeeyay maanta waxay sheegayaan doorashada ay ku beegan tahay muddo 24 saac oo kaliya laga joogo in Bolsonaro uu badan u haysto waa wararka ugu dambeeya ee dalka Brazil oo dunidu ay si gaar ah ay indhaha ugu hayso Bolsonaro waa murashaxa isagu ugu cadcad doorashadaasi in uu ku guuleysto waayo waxa ay tahay in shacabiga dalkaasi Brazil uu kalsooni buuxda uu ka haysto sida ay sheegayaan mal awalada ugu dambeeyayna waxa la sheegayaa in ilaa iyo 100% kotan in ka badan uu heli karo codka la dhiiban karo iyada oo run ahaan dalkaasi Brazil uu ka mid yahay dalalka Latin America ee iyaga ku sameeyay dimuqraadiyad dhinaca doorashooyinka sidoo kalena horumar ka mid ah wadamada iyagu soo koraya ee higsanaya horumar Nasiro Madrid daawadayaal qodobkaasi wararka dalka Brazil iyo loolanka madaxtinimada dalkaasi hadda ka socda ayaan kusoo gabagabeynayna war waxay dalka iyo dibadda naga soo gaaray warka waxaan idin akhrinayaa anigoo Nasir Cumar waxaan u mahadnaqay dhammaan saxafiyiinta iyo sidoo kale shaqaalaha farsamo ee ka qayb gashay hirgelinta warka TV ga qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti warka war lamida daawadayaal intaan isku yimaadoono waxaan iga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo